ka balaayaday gooso usha naraga iska dhiga xoog ku gooso duusha miyaan gooyaa gooso adi naragaataa gooso usha xoog isku yaa soo jar goy ushi soo goy ushi waa goy rabtaa wad waa goy rabtaa yaa lagu goy rabaa ushi yaa la dhacee meeshaa la dhacaa manuunno yartaa la dhacee bal waaya soo jir bal shacib ma jaraaye maxamedow ushi soo goy waxraa ka xaydida maxamed ushi waa jarta soo jar soo goy allah ushi uu soo goostay maasha allah shaxshaxn rageedata halkaas maa ka jartee haye maxaa samaynaya marki meesha miskiintaha allah qaad eedo meesha la madina ushi waxaraa kala kuxayna meesha waa qaade ay qaad hadda meesha ushi iyo celiya ayay usha ku celina soo qaada meesha ayar usha lama ku siiyaa maasha allah ya meesha maa ku kaxayne haye nabad makeen haye way hada wax riyaalkan la joognaa saabriini maxamed eedo geedka ku dhicin maxamed maxamed aw ciddi aw magaaladiina halkaasay jirtaa day haa magaaladii aadeynaa nakaxeyn magaaladii aadeynaa baybayde saabriin baybay ku dhawatayna ciddi igu salaande ala maxamedo bahalkaas halkaas maraa day adaa iga celinaysa nakaxey bahalka adaa iga celinaysa waa kaasaa bahalkii maxamed bahalka soo celin maysa haye ard keligaa magaalada aad sonkar noo keenyaa iyo buskud ii keenyaa saabriin jaw maxamed saabriin minac u keenyaa ana buskud ii keenyaa jaw haye sii daayaa magaaladii aawe aawe haye magaaladii aad anina waa baxay macasalaami baybay ya bahalay cunaa ya hadsudi bahalkiiga celinay war bahal ma joog war magaalada bahalki iska celiyaa bahalki iska celi ana xaafadii aadaa bisku soo ii ma keenaysid ila jooga ay nikeen ee jumcaa nikeen maxamedo la wiilkaygii laawan cudla iska dhigin eedo sii gacanta saabriina nayshaan magaceed luga barjaq hooyada maxaa lahaa luga barjaq magac maana magac fiican maxaa loogu bixi waaya miskiinta gaaja hayse hooyadii aawo maxamed aawo nayshii meeshii mataasaa hayo saabriin dagaalka maxay taha wara waraanino dagaalka maa naga deysi ha dagaalka naga daa xariya la joogta wax wari wacaala maxaa haysaa waxba ma haysid ka waran diraacda makula hartay masaa ka soo baxaydaa makula hartay haye xagee kaala hartay alala ilaala maxamed rasuulla aleeda caloosha urisaye yaraanta miya ilaahay waxaan ka baraynaa roob khayr qaba inuu nasiiyo caana cabtaane ood kortide sodon geelankaa sugayna horta ma ogtahay soo madhi sodon geela laga be waa inaa caano kaa buuxinaa saabriin saa kugu wadno aa weynaatide saabriine
maalin dhawayto muuqaalkii lagaa duubay ee shaqaynaysa eedo maasha allah dad badan ku soo amaanay waxaa la saabireen waa gabar aad u karti badan maasha allah ah eedo dadka ma oga waxa isku nahay waxa isku nahay bal dadka u sheeg anii adii saaxiibo ma nahay eedo eedo macaane aamus eedo aamus saabirin allah allah ya ii sheeg saabirin maxaa isku nahay halkii baal ma isku nahay baal islaaniin ishe ka isku nahay hadaha adigana caano meen kaa buuxiyaa ayuu kaa buuxina sug aamustay walaalaan isku aamday maasha allah walaala haye labadan ayaa weyn marka idiga ya idiga idiga maxaa ka wadaa adiga dheh idiga adiga dheh idiga تعال فديسون حكو الدين يا حاشكونا ضدك ما بريست برد وشك يا ده حين تاي ولا لا ولا لا شامية ما أنا كوشي حكو صدق هذا يا صدق سوني عبد يا كفر واحد فن لبو قسوة كورة سافرين صدق دي سنت وحاجة كذا شيء كده قفنا عقوي دينا إد معانا ما دتك وش هيك توه أسكن هاي وأشي هاي ولا على منينة وش هيك أبي أري أنت إذا أنت مايا أديك أديك وح أسكن هاي ويا دتك وح أسكن هاي أسكن هاي مكوي دين أديك وح أسكن هاي إدو كتك إدك أوف واي كتك وش هيك صابرين وش هيك ده إد معانتو كاميرا صافيري ولا لا أي ولا لا سأقول نقنا بل سيش هيك سأقول ولا لا نقنا صابر صابر أبا ده ولا لا أذين ولا لا أنا تقنوا كنا إيدا إيدا فلان دردتك محاوس الأمريكا عفيف سفع عنو شاك إيدا ذي ويا أبتر سنة أبتر سنة أنا وأبتر سنة أي أذوق أبتر سنة مركها رب عبدين عبد عبد الله أنا وحاينا عبد عبد الله يا وي هنا عبد الله هنا عبد الله يا يا عبد عبد الله معسكين أذيك إن محل ده إن عبد عبد الله أنا إن محل ده عبد الله سكوني معنا إيه ده أمانو إيه ده قدام بنتي قلبتي شو جالس أسكت شو جنا ما شاء الله إنك استوى روبلان سكاهين قرحة وينو ده عظيم محمد دبلون واكس ورقة إيدي لنا إن أنا وعيالك إيه ده ها قلبت ماشان عيال بدن عبر عبر وهوا يقول أريك تي وانتي الماء إيه ده إيه ده إيه محاطور تي آه قرحة ولا كتك إيه ده هاي ضدكم مع سلامين انا محمد ضدك باي باي ده باي باي ريم قالوا قال قال محمد محمد ارت دان ايش انو نظر محمد واحد كلا ها انت محمد ضدك باي باي ده واحد اسمي انت هاي ضدك باي باي ده باي باي ريم قالوا ده نعنع نوكينا ده نعنع ده يبسكت نونو سو دعاية ده إنا أبارت كبحنا هات هذا إلى أنا كبح هاي سابرين أذين محل هذا محل هذا ريم قال كنا فير سنة كبدا كفير سنة يرك محل هذا ورياضة هو يمكن شقاء قبصدا سابرين ومقليسين غير بدن بدير كنا تنا أنت كل مدون مو قال كحيو حنك كتيجي يا سيدا سيا كلن دب غير له